هيدا وداني قاه يا يورا يا وحي ما أنت مناسبة قلين كبير أهم قال هذا بورا موجو قبطي دبعدي لبعض إيك قلين كبيسا حرفها قيبه هذا كلاذوان وهي هيدا يورا أي بحين أي شيء لبعضي سنة يوجو دم بأي شيء مشروع على يا وحي مال قليي United States African Diplomatic Fund مناسبة دني وحق سو قيب قلي برا سابك قبل كان أودل دوق دقمة بورا ما مرتي شرف أي كميدهين والدين تارديد لما شطي حرفة هاسي يسيد أوكال مسؤوليين تسرسرا إهاية دا وطنيقى أيوارا حرفة دا أكال دوان إلا باري أرديد أساق أيا وحي كلاهايين حرفة دا دواركا يميدا باين تلاركا حرفة دا عنتكارينتا حرفة دا وستادكا أمار اسماء حرفة دا نجاركا حرفة دا هاقاشين تايا نظافة دا هوتيلا دا يسيد أوكالي xirfad ka kalluumeysiga ay ka fulisay hay'adda wadaniga ayora deegaanada sayla iyo lugaya iyadoona dibacadani labaad ay ka qalin jabiyeen 86 arday halka dibacadii hore ay ka qalin jabiyeen ku dhawaa 80 arday guud ahaan isku noqonaya 170 arday oo isugu jira haween iyo wiilal kala duwan oo bartay dhammaan ba qaybaha kala duwan ee ay xirfadu kulmiso munaasabadan ayaa ugu horeyntii wax halkaas ka hadlay madaxa mashruuca tababarka hay'adda wadaniga ayona maxamed aadan ibraahim isagoona tilmaamay mashruucu wuxuu bilaabmay 2000 iyo 16kii bishii July 1st wuxuuna dhamaaday 2000 iyo 18ka bishii June maanta waxaan markaa u fadhinaa qaybtii labaad saddex xirfadood arday wax ka baratay horey u qalin jabiyeen qaybaha halkan maanta fadhiya waa laba qaybood saddex qaybood ba qalin jabiyay laakiin laba qaybood baa fadhiya labada qaybood ee fadhiya waxa weeye arday bartay gabdhaha 18 gabdhood oo xirfadda maareynta hoteelada iyo nadiifinta iyo hagaajintooda oo loo yaqaano hospitality iyo arday 82 inamood oo iyaguna bartay xirfadda nijaarista ayaa maanta halkan aan ku siin doonaa shahaadooyinkii ay mutaysteen ardayda mashruucan waxa uu kaga duwan yahay mashaariicda kale waa mashruuc loogu talagalay qofku marka xirfadii la baro in qalabkii la siiyo haddii ganacsi loo abuurayna ganacsi loo abuuro oo uu shaqo galo shaqala'aan baa jirta caynkan haddii la heli waayo dariiqii saxda ahaa ee loo marayay shaqada dhalinyartaasi kaga badbaadi karaan ee khatarta ku soo wajahan ee taariikhdu ka mid tahay waa mid nasiib darro ah taageesta kale isna waa halkaas ka hadlay cabdi naasir axmed cusmaan madaxa hay'adda sooka isagoona u mahadceliya hay'adda wadaniga ayora isla mar ahaantaasna la dardaarmay dhallinyaradii xirfadaha kala duwan baratay dardaarankaygu wuxuu yahay marka ugu dambeeya in idinku isku kalsoonaataan qof ahaan aad adigu isku kalsoonaato adigu ayaa isdhisi karaya marka hablaha qurquruxda badan arrinta hooskiibanka markii la xulayay ayoo dhan waxaan ku yidhi waxaad xushaan dadka u baahan marka shaqo kasta dadka u baahan baa loo xulaa wayna ku dadaaleen in guri la masaxo oo hoteel laga shaqeeyo micnaheedu maaha inay ceeb tahay maaha waxaan rajaynayaa shirkadaha kale ee Somaliland ee shirkadaha waaweyna iyaguna inay ku daydaan shirkadda Dahabshiil oo ay mashruucan lacag ku daraan markii ugu horreysay shirkadda Dahabshiil $50,000 bay mashruucan ku dartay markay aragtay qiimeysay faa'iidada uu leeyahay mashruucan waxay sidoo kale ballan qaaday shirkadda Dahabshiil arday kasta oo ardaydii ka qalin jabisay mashruucana ee ganacsi haysta ee raba ganacsigiisa in la horumariyo inay deyn siinayso Diris Faarax Muuse gudoomiyaha hay'adda wadaniga ayora ayaa isna halkaas hadalle kala duwan ka soo jeediyay kaasoo ku tacalluqa dhammaan baxifadaha kala duwan ee ay hay'addu bixiso
isagoona dardaaran qiimo leh u jeediyey ardaydii baratay xirfadaha kala duwan ee ka baxday hay-adda waddaniga Ayora. Xirfadaha dhalinyarada ama tayeynta xirfadaha dhalinyarada la barayay aad bay muhiim u tahay. Waxa kale oo maanta halkayna hor fadhiya ardayda ka qalinjabinaysa iyaguna carpentry-ga ama nijaarista xirfadda aynu u naqaano iyo housekeeping-ka ama sida hoteelada looga shaqeeyo. Runtii qaabkan hoteelada looga shaqeynayo ama waxa weeyaan xirfad aad muhiim u ah sidii Cabdinaas sheegay, waana xirfad la baray sida casriga ah ee hoteelada waaweyn iyo kuwa dhexeba looga shaqeeyo. Hoteelada ma aha macnaha cunto karintii, maaha waa hoteelada la seexdo, waa hoteelada waaweyn isaan rayso kale ka mid yahay. Gabdho badan ayaa waxaan ku attach gareynaa ama ku xidhiidhinay si ay xirfadooda iyo shaqada la soo baray ay u tusaan muddo bila waxa ay la joogeen hoteelada waaweyn ee magaalada oo kuwa la seexda ay ka mid yihiin Maka Almukarame ka mid ah, Galad baa ka mid ah, Boorama Hotel baa ka mid ah, iyo hoteelo fara badan oo kale oo magaalada ka mid ah. Runtii fadahan iyagana ka mid ah dhalinyaro 18 arday ah, 14 arday oo degmada lagu hayaa iyo 14 arday oo degmada Sayla. Ardaydaas runtii waxa la barayay kalluumaysiga, sida ay u kalluumaysanayaan ardaydu si loo horumariyo, maadaama bad weyn aynu leenahay, xeeb dheer aynu leenahay, xeebtaasi ay dihin tahay si khayraadka looga faa'iideeyo oo dadka loogu soo saaro, ayaa hay'addan waxay iska xil saartay in la gaarsiiyo ardaydaasi in la baro xirfadaha kalluumaysiga. Waxaana hadda ardaydu way qalinjabiyeen, bishan Juun bay qalinjabiyeen ee hadda aynu soo dhaafnay. Waxaa ardaydaasi loo diyaariyey oo la siin doonaa afar laash oo waaweyn ayaa loo diyaariyey, iyo qalabkoogii iyo shabagyaashoodii ayaa loo diyaariyey si ay ugu kalluumaystaan. Barasaabka gobolkani Awdal iyo duqa degmada Boorama ayaa munaasabadaasi soo afmeeray, iyagoona halkaasi shahaadooyin kala duwan ku guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada xirfadaha kala duwan ee ay bixiso hay-adda waddaniga Ayora. Waxaan u mahadnaqayaa Ayora oo xafladan maanta u qabatay qalinjabinta mashruucan tayeynta iyo kobcinta da'yarta. Laakiin 107 arday waxay la doonayaan inay dalka wax ku soo kordhiyaan, naftooda iyo dalkaba ay u shaqeeyaan oo ay wax ku soo kordhiyaan. Xirfadaha badan ay kala qabteenna kolley dalka iyo dadkaba dambi u yahay. Inagu qalin maa wada qaadanay waa sababaha waxbarashadeenu u dhaqaaqi lahaa. Waalidiintu laftooda waxa loo baahan yahay caruurtoodu way kala garanayaan kii qalinka ku wanaagsan ina xagga qalinka geeyaan, kii gacanta ku wanaagsan gacanka qabashadana inay waayo, qofkuna nijaar ku wanaagsan ama farsamayaqaan ku wanaagsan haddaad qalinu kula tacaasho inuu socon waayo laga yaabo qalinkiisa. Si kastaba ha ahaatee, Ayora ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay soo saartay dhalinyaro kala duwan oo bartay dhammaan baa xirfada noocyadooda kala duwan si ay u noqdaan kuwa noloshooda kor u soo qaada. Waa Nuux Kadiya, telefishinka caalamiga ee Star, Boorama.